dowladda ruushku waxay wafti heer saraa u dirtay dalka sacuudi arabiya kadib maalinuun markuu madaxweyne zaleski booqday dalka wasiirka arimaha dibadda ee dalka ruushka fanadimir kulotofef ayaa gaaray dalka sacuudi arabiya durmadiina waxa uula kulmay dhigiisa dalka sacuudi arabiya ninka lagu magacaabo cabdicasiis bin al sacuud waxa uu sheegay wasiirka arimaha gudaha e dalka ruushku inuu dalkaa u tegey sidii loo wanaajin lahaa xiriirka u dhexeeya sacuudi arabiya iyo dalka ruushka iyo weliba guud ahaan dalalka carabeed iyo ruushka arintan ayaa waxay tahay mid ay dowladda ruushku kaga dibaaqayso booqoshadii uu salaski ku tegay dalka kagana qaybgalay shirkii jaamacadda carabta uga furmay dalka sacuudi arabiya haatana dowladda ruushku waa mid dooneysa inay gebi ahaanba tirtirto heshiisyadii kala duwanaa uu salaskii la galay dalalka carbeed inkastoo madaxweyne salaskii intuu ku sugnaa dalka sacuudi arabiya uuna la kulmayay madaxda kala duwan ee carbeed aanay jirin wax heshiisu wax ku ool ay wadagaleen marka laga rebo dowladaha carbeed inay dagaalka yukrein kaga qeyb qaadanayaan gargaarada bini aadamnimo oo keliya ma jirto dowlad carabeed oo sheegto dowladda yukrain inay siinayso hub iyo wax kaloo la mid ah ay kula dagaalanto dowladda ruushka haatana dowladda ruushku waxayba danaynaysaa inay ankay meesha ka saarto ballanqaadyada gargaarada bini aadamnimo ay dalalka carabeed u sameeyeen yukraniyiinta